aqoonyahan axmed ibraahim xaaji xasan oo wareysi gaara telefishinka star ku siiyey magaalada hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay urur dhowaan lagaga dhawaaqay dalkaas ingiriiska kaasi oo ku dhawaaqay aqoonyahan maxamed baashe xaaji xasan oo la magacbaxay mar kale midnimo. Haddaba axmed ibraahim xaaji xasan oo la isticmaalay sawir uu leeyahay oo uu kula jiro maxamed baashe xaaji xasan ayaa waxa uu sheegay inaanu ku jirin ururkaasi, isagoo ka hadlayna waxa uu dhihi: waxaa halkan aan jecelahay inaan ka sheego maalin dhaweyto wareysi ninka la yidhaahdo maxamed baashe xaaji xasan uu siiyey b b c-da. Wuxuu kaga hadlay in ay abuureen urur la yidhaahdo midnimo mar kale. Ururkaasay kaga dhawaaqeen magaalada London. YouTube-kana waa la soo dhigay. YouTube-kii markii la soo dhigay, sawir anigu aan leeyahay iyo sawirkiisa ayaa lagu soo iclaamiyey. Dadku waxaa laga yaabaa inay u qaataan markaa in aniga Maxamed aanu isku raynahay ururkaana wada sameynay kana mid ahay. Waa arrin aad iyo aad uga fog taasi xaqiiqda. Ninka sawirka waxaanu wada galnay 4 sannadood horteed, annagoo ka hadlana mowduuc kale oo ahaa markaa annagoo madasha wada tashiga ah, kana hadlinay mowduuc kale oo ahaa DP World. Wuu noo yimi marti ahaan, buu noogu yimi madasha. Markaa wuxuu naga dalbaday in uu 2-3 kelmado asaguna ku darsado. Waanu ku sharafnay oo dabeetana waanu ogolaanay inuu hadalka jeediyo qudhiisu. Anigu waxaan markaa ahaa axmed ahaan anagoo madasha ka mid aha qaybiyaha hadalka. Dabeetana markan aan u yeedhay asagii aan mikrofoonkii aan ku marti qaaday, dee sawiradu intaa way soconayeen oo way dhacayeen. Markaas sawirka aniyo ninka Maxamed la yidhaahda, markaas ayuu sawirkaasi dhacay, waa 4 sannad horteed. Xaqiiqdiina waa maalintii aniga iigu horreysay Maxamed, iguna dambeysina. Weligeyaa iska badaa urur aanu wada samayno, xitaa shay ka caadiya oo ma garanaysaa aanu yeelanay ma jirto. Dadku dee markaa waxaa laga yaabaa inay u qaataan in sawirka iyo sawirkiisa marka laysku arkay aan anagu ka mid ahay qayb ka darafahay ururka la sheegayo. Waxaan markaa leeyahay in qof sawirkiisa loo isticmaalo asagoo aan bixin raalligelin ama aanu qofkii kale siin ama aanay wax isku ogeyn, anu waxaan u arkaa inay tahay dembi xun. Waana ku badan tahay imaka marka miidiyaha iyo waxa iyo social miidiyaha aad bay ugu badan tahay. Taasi waa taa dadku ha ogaadeen inaanan anugu ururka kana mid ahayn. Wax alaala wax waraan ka hayina aanu jirin. Haddaan mowduuc kale ku daro oo ah ururkan la sheegayo ee lagaga dhawaaqay halkaa London, horta ummaddan ama reer Soomaaliland cid kastaba ha ahaatee ka hadla dibadaha ee marna urur ku dhawaaqa kasoo horjeeda qadiyadda Soomaaliland ama waxyaalo kaleba ku hadla ee dibadaha ka hadla, anigu waxaan u arkaa inay tahay dhaqan xumo. Dadkan ay leeyihiin waa naga mid oo waa ama ay la hadlayaan ama ay doonayaan inay wax ka dhaadhiciyaan waa dadka reer Soomaaliland. Waxaa fiican haddii ninku uu mabda' leeyahay oo uu jecel yahay inuu mabda'iisii dadka ka dhaadhiciyo, dadkii meesha joogeen iyo waddankoodii inuu kaga dhaadhiciyo, inuu kulbad dabeed wax ka soo sheegsheego, anigu ima muuqato macnaha ay leedahay. Ha yeeshee, tan uu leeyahay midnimo mar kale. Ummadda reer Soomaaliland maanta laba ayay tahay.
وقار سو جهادي ومجاهدين إيو إن دتكلو أيجو وهالكي إن عبد غيسة سو قلب واحد عي كوبشوق ما نهين ومد كلو أما إن داني حتى أيجو جهاد كي كبق يبقين لكن كوبشوق وها جهاد كي يدبات هذا الوطن كان كذا عادي ودتك واوين ومشاهدين تي دتك أيجونا كوبشوق وقت جا أها تذكى سلوقة داعين أيو هذا رب من ذبو ديوح مركا أما أصوها هذا مركا مشاهد أميان وهانة وحوتاء ومدو وحي أيدة تحيدة مقرنة سا درين كود أيو وحي دوني إن دونستو ده هدي وديدين يهاي كبسو قادين وديدين يهاي و سير رسمية أو مقرنة سا داعدني ما ورأيكي سو بدلي تمحولن دن إيو حمر إيو ميلها كلا أي واحد هذلا يان مو هلكن توي ما دو كدا عيو دت كيسة أو يلا هذا ورسا يسلا سيلا تهاي إنه بدلنو وحلاق هذا نمر كت هذا عدني ما لاق هذا نه لكن تنو دبده هلا جاي راح أنا وحنوار كا إن أي تهاي أما مشروع أما دنكارة وقفك ولي هاي وكحد حدون يو ما لك على إنه كحد حدون يو منوار كانوا حمزة شاب حسين حمزة وو ستار تي في هرقيسان.